محمد عبد الحي معريه. وش هو مستعين اقاسمها جود اقاسمها حريركا يوليبا وربحينتا مدحتويدا صوماليا اقاسمياش وزارد ورفافينتا اقاسمياش وربحينتا قار كلولي هاي مدحضة وربحينتا مدح برنان سيدا حوغيها أوركا استطاق صحفيينتا فصج يو سيدا وكلا وردا كلا وربحينتا قار كلولي هاي كسعوداء دمان صحفيينتا كغيب قليا مناسمة دان قيمها ليه مركوري وحان إذن كسو دوين إنا قعما فرن وحنو جوغنا مناسبات كم إذا مناسباتها مهم كأوه دالك وأه إن ماانتا لغودة واغو دقن قلك حيرك أما شرعيك صحافة دالك يو سيدوك لي فوريتانك حفيزك حريرك هايدها دولدة ونقون دون حفيز كشقية سيدو أفوذين لها حكريستا ورباهينتا قاركا waxaan rabaa markii hore inaan u mahad celiyo la joogisana ishrafno tahay siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha mudane mahdi maxamed guuleed qadar sidoo kale wasaaradda warfaafinta iyo waliba wasiirka warfaafinta siyaasiyihiisa mudane maxamed cabdi xayir maareeye iyo wasiir ku xigeenka waxa kale oo nala jooga gudoomiyaha gudiga arimaha bulshada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya senator ahmed nadir oo asaguna aan rabnay inaan soo dhaweyno markaa waxaan rabnaa inaan si toos ah munaasabadeena u daa furano oo aan u guda galno waxaan soo dhaweynayaa aayadaha quraanka kariimka ah ee qolkii ebe iyo waliba kalimaad agaasimaha shaqaalaha iyo waliba tababarada ee wasaaradda warfaafinta shaab dirxin ee saad soo dhaweyno أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم ilaah subhanahu wa ta'ala waxa uu noogu tilmaamayaa labadaas aayadood waxaan aad moodo quraanka inkastoo dhamaan dadka muslimiinta ah iyo caalamka dhan loo soo wada dejiyay haddana maadaama maanta aan ka hadlayno saxaafad iyo warfaafin iyo waxa la xiriira ilaahay wuxuu la hadlaa dadka mu'miniinta ah markaas ayuu wuxuu ugu yeerayaa iimaan يا أيها الذين آمنوا دتك إيمانك لغا هلي أيو إلهي أون نادينا يا مرك أون نادية كدب أو تلمامي إن إيمان ليهين أيها دنا كدب وحو أمري اتقوا الله إلهي سبحانه وتعالى كبقى وحد أكتهين الدنيا السيدة لوكا لحوك بذين هاي أما لوكا لوين هاي أي سامين يقيم كل هذا هاي إن لغويرو marka madaxweynuhu ku yeero ama ra'iisul wasaaraha ku yeero ama wasiir ku yeero ama cid kale oo madaxa ku yeero waxaad seenaysaa taxadir dheeraad ah iyo dareen gaar ah ilaahay marka wuxuu noogu yeeray iimaan wuxuu yiri ilaahay ka baqa wuxuu ku sii xajihadna ilaahay amar kale uu bixiyey waquulu qawlan sadiidan hadal toosan oo wanaagsan oo sawaab ah dhaha tafasiirta culimadu waxay leeyihiin qowlan sadiidan waxaa loo jeedaa hadal run ah oo aan eex ahayn oo aan dulmi ku jirin oo aan dadka dhexdiisa dhibaato ka abuureynin dhaha ayaa ilaahay wuxuu ku amray dadka mu'miniinta waa maanta marka qaacidada la rabo inaan ku fadhiisino warfaafinteena iyo warbaahinteena waxaa waaye qowlan sadiidan hadal toosan ibn cabaas wuxuu ku fasiray qowlan sawaaban hadal toosan الإمام حسن البصري أسكن وحوليه هاي قولا صدقا هذا الرن أهدها هدي مرك هذا التوسن أو رن أه أو ونكسن أتراهدو أتكو تراهدو مرك أتراهدي كهاد ليسو مرك التلفزيون كهاد ليسو مرك قريسو هذا هذا التوسن أو رن أه أو شرعي وافقسن أو كشقينا ولا نما إصلاح أو إسكدر يدباتكينين ilaahay wuxuu sheegay natiijada laga helayo maxaadna hoo ku jirta in hadal wanaagsan la yiraahdo maxaa ka iimaanaayo ilaahay wuxuu leeyahay yuslih lakum a'malakum
هذا هذا الإيمان الذي كهله أو ألك عبس الذي كهله أو هذا الرنعة أو توسن أو ونكسن هذا هذان إلهي وحوري يصلح لكم أعمالكم إلهي وحوري ذين هجاجنا أعماشنا الدنيا يمدينا آخر عمل كاجا الدنيا وحوك هجاج كرا إن هذا الرنعة أو توسن أتلا هذا عمل كاجا آخر هذا أدوش قيسنا يسنساسك هجاج كرا وحكلو كذا لن كرتا ويغفر لكم ذنوبكم دين بدافنا ولا هلا قفكم مركو رون شيغو أو هذا الحق وحين وحق أو شيغو أو هذا الصواب هو ونكسن شيغو أو هذا الإصلاح أو ضدك المسلمين تعي ولا لها أو اسمك هنا أو شيغو أو كشقيه إلهي سبحانه وتعالى حول دين بدافع إلهي السينا إلهي آيات حق سوق بقبيه ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قفك إلهي الرسول كيس تلدي سراعة الدنيا إي آخر إلهي قفك سليبان أيو السينا يا الدنيا دنا نور راح لو كنا ولانا آخر نجنا لو كنا ولانا والسلام عليكم. أهلا وسهلا هاي عبد الرحيم يسعدوا أقسمها شغالها يولي بتوبر هذا وزارة ورفع فين تدقن كا يو دالحيز ك حكومة دا فدرال كسومالية ومناسبة دن أيضا قرآن كا يولي بعد يكمنا إنه قد فري وحنوم هاد علينا ولجوجي سنة يشرف النوت هاي. سيهايا رئيس الوزراء هدالك مدني مهدي محمد قوليت قدر إيو مدني ياشاكالا إي مروينيكا دمان وحربا مركا إنا المناسبة دينا سيطوصا أسيو قودة قلنو وغهرين حيركا صحافة دا ومانتا لغا هدالا يدغن قيل كيسا مهمد انتيل لغا يولي هاي مرحلة دي وصوم مري وحربا إنا سودويو وان إلا سودويسان أغاسمها قود وزارة دور فافنتا دقنكا إيا دالحيسكا مدني عبد الرحمن يوسف شيخ العداله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مدن الرئيس وزاره وزير رضا قدوميها قدقا اقاسمها ورفافنت مدحتوية مسؤولين اقاسمياش يوم مدحت اورور رضا صحفيين كسعود قيبها كلا دون ورباهنت صوماليا مالي ونكسن أنت أسكتي مدن الرئيس الوزراء مدن يالي يمر وين دبعا وزير كأي كهل الدونا أهمية دحر كان إيو دبعا رئيس الوزراء هاي مسؤولين تكلي هل كان جوجا أنا وحن أسكتي دونا إن شاء الله أنا وح يرو كوبن دي بدين حسوسيو مرحلة دي وصو مري حر كان هل كان مانتان جوجنا وكسو غاري سيدا إن بدن إذن كميدا وهل كان جوجتا تكور قبتان حر كان waxa laga shaqeynayay muddo 14 sanadood ah ay soo socotay shaqada la xiriirta in la soo gaaro maanta sanadkii 2006 dabayaqadiisa 2007 ayaa la sameeyay qabyo qoraalkii ugu horeeyay oo ay nasiib wanaag wasaaradda u tahay in wasiirkii markaas wasiirka ka ahaa wasaaradda ee gudbiyay qabyo qoraalkii ugu horeeyay uu yahay wasiir maareeye oo maanta wasiirka ah waqtigaas 14 sanadood kadib marka la wasaaradda in Allah uu naxariisto qaar badan oo kamid qubaradii iyo aqoonyahanadii ka qayb qaatay xeerkaas waa dhinteen qaarna waa nool yihiin dadka la xusi karo ee wax ka qoray nuqulkii ugu horeeyay waxaa kamid ahaa Allah uu naxariistay Cabdi Xaaji Goobdoon oo ay wada taqaanaan waxaa kamid ahaa Yuusuf Cali Cusmaan Yuusuf Farey oo isaguna ahaa saxafi rugcada waxaa kamid ahaa Cali Iimaan Sharmaarke oo isagana geeriyooday iyo dad kale oo badan oo khubara ah oo hadda nool baarlamaanka Soomaaliya ayaa 2008 markii ugu horeysay ansixiyay isaga oo dood badan iyo hadal badan markaa uu ka daba yimid madaxweyne maanu saxiixin 2013kii ayaa marka la dib loo bilaabay si xoogan in la daaweeyo cabashadii ay saxafiyiintu ka qabeen nuqulkii koowaad ee 2008 la meel mariyay la tashiyo aad u ballaaran oo socday muddo 3 sanadood ah ayuu soo maray waqtigaas koowaad oo ahaa 2013, 2014, 2015 waxaana uu ahaa xeerkii helay talabixintii dadweyne ee ugu badnaa xeerarkii 20-kii sano la soo dhaafay la ansixiyay dad ka badan 15,000 oo qof ayaa hab muxuu ahaa habka online-ka uga qayb qaatay oo Soomaaliyeed waxaa sidoo kale la tashi loo geeyay 13 magaalo oo ku yaala Soomaaliya
oo saxafiyiinta iyo culimada iyo dadka hoggaanka laga la tashaday ee 2015 ayaa mar kale la meel mariyay nuqulkii labaad ee xeerka saxaafadda waxaana madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu saxiixay 2016 iyadoo nasiib wanaag markaasna mar labaad uu wasaaradda wasiirka ahaa isla wasiir maareeya 2016 xeerkii sidaas ayuu ku dhaqan galay laakiin haddana waxaa sii taagneed cabasho qodobada qaar weli ay saxafiyiintu ka qabeen markii dowladda cusub ay timid madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed uu hoggaamiyo saxafiyiintu waxay mar kale cabashadooda usoo gudbiyeen wasaaradda waxayna u gudbiyeen madaxweynaha kadibna allah u naxariistee wasiirkii warfaafinta injineer cabdiraxmaan yariisow waxa uu madaxweynaha la wadaagay oo madaxweynuhuna uu qaatay in mar kale dib loo celiyo xeerkaas laguna celiyo saxaafadda si ay ra'yigooda iyo taladooda iyo waxay ka cabanayaan loo meel mariyo hannaankaas dib u eegista saddexaad aheed ee xeerka lagu sameeyey waxay soo qaadatay waqti dheer talo badan oo nuucyo kala duwan ilaa muddo ku dhow 4 sannadood ayay socotay ugu dambeyn hadda ayuu soo dhammaaday iyada oo la tashiyadaas badan uu soo maray oo madaxweynuhu uu saxiixay marxaladahaas ayuu xeerkani soo maray dabcan ahmiyadda uu leeyahay iyo tixgelinta la siinayo saxafiyiinta soomaaliyeed dareenkooda iyo in uu noqdo wax u taagan inuu u adeego muwaadiniinta soomaaliyeed ee lagu dhaqi doono dantooda ee aan ahayn wax iyaga ciqaaba ayuu muddadaas ku soo gaaray marka insha allahu tacaala dabcan wasiirka faahfaahinta rasmiga ah intaas ka badan bixin doona taariikhdii iyo marxaladii uu soo maray intaas ayay ahayd waa mahadsantihin aad u mahadsan yahay agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane cabdiraxmaan yuusuf sheekh alcadaala haddaba muhiimad intee la-eg ayuu leeyahay xeerkan maxayse tahay ujeedadii loo sameeyey sida agaasimaha guud hadda uu ka hadlay wuxuu soo maray ilaa 3 marxaladood oo marxaladda maanta maraya ah 2 madaxweyne inay hore u saxiixeen oo dib u eegis lagu sameeyey maantana madaxweynuhu saxiixay oo laga hadlayo dhaqangelkiisa marka yacnii ujeeddo intee la-eg ayaa laga leeyahay muxuu muhiimada leeyahay maxaa sidoo kale xafiiska xiriirka hay-adaha dowladda iyo warbaahinta gaarka ah oo isaguna la furayo oo xeerka la socdo maanta oo lagu dhawaaqayo isaguna maxaa macno u leeyahay maxaase ujeedda laga leeyahay waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan siyaahayaha wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane maxamed cabdixayir maareeye oo 3 marba soo bilow iyo markii xeerkan lasoo bilaabayay markii madaxweyne xasan madaxweynihii hore uu saxiixay iyo marka maanta loo joogo ah madaxweyne farmaajo oo xeerkan ayuu dib loo eega haddana uu saxiixay goob joog u ah oo wasaaradda hoggaaminayay mudane maxamed cabdixayir maareeye ila soo dhaweya fadlan mahadsanid cabdi shakuur bismi illaahi araxmaani araxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allahu aleyhi wasalam mudane ra-iisul wasaare mudane wasiir wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane guddoomiye iyo senator guddoomiyaha guddiga baarlamaanka guddiga golaha aqalka sare arrimaha warbaahinta iyo communicationka senatoriska asha warbaahinta soomaaliyeed warbaahinta gaarka loo leeyahay dhammaan marti sharafta halkan maanta nagala soo qayb gashay xafladan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligii waxaanu idinku soo dhoweynaynaa xafladan qiimaha leh ee sida la sheegay aynu ku dahfurayno sharciga saxaafadda warbaahinta soomaaliyeed iyo sidoo kale xafiis kale oo dowladda shaqo muhiima u qaban doona ayaanu idinku soo dhoweynaynaa wasaaradda warfaafinta kulmudane ra-iisul wasaare soo dhoweyntaas kadib oo runtii aanu aada ugu faraxsanahay runtii waxaa aan aada ugu faraxsanahay maanta inaynu sidii agaasimuhu sheegay halkan soo gaadhno oo warbaahinta soomaaliyeed oo runtii ah warbaahin aada u ballaaran dalxa soo dhowow dalxa halays iyo kursi warbaahin aada u ballaaran industry
قيمة بدن كفر إذا دمانت إن إنه مر لبعض شرعي إنه يلا إنه فرحة بينه تاي وحنا مدحوينا الجمهورية وقام هاد علينا إنه شرعي قاس نصحيحه أنك قل ياش يقرن كسر بارن تجينا إنه استوكلوا مهاد علينا المدن الرئيس الوزراء سد الله الشيعي شرعي كان شرعي تاريخ دير لأحويه دور إيو طبان سنو سو لغسو باران ديگي شروع بادان لسو بربر ديگي آدية آد هول مهيمة ندا قبان دونا وي عفلت دانا ينو جوغنو إيو داحفورك شرعيغا لباب دينا عبان كفيرين يا مدو حوي مهيمة دقو شرعيغو ليه تاريخ ديسي هورا لوغسو شيكي يا سيدو كالي وحيالها وحيريني لبدا سان وحيرك دي هدونا اكسلنسي انتانان جبه وعادوغو عاد من مركا كقايب قلي دون تبركا ورباهين توان ديگي سنو قدوم ياشا ورباهين تكدب عادوغو ناد كلمة دادا دي هدون تو انتان لقارين وحان نوغو تراقلنين عناكو انفرميشا كيغا اسراع سنو sharciigan maanta la aynu daafurayna runtii waa sharci lagu dhigi doono warbaahinta Soomaaliyeed waa sharci xirinaya ama sharciyeynaya xornimada saxaafada xornimada wariye xuquuq helida wariyeyaasha iyo warbaahinta inay xuq helaan xuquuqda dawladda sida dastuurku sheegayo ay xaq u leeyihiin inay helaan waxa oo maanta marmarka qaar kood qaladaada hoos dhaca isla markaana sharci toos loo cuskado aanu jirin maanta kadib sharci uu noqon doono weey wuxuu si weyn u xeerinayaa in warbaahintu iyo wariyuhu uu xor yahay hadii khalad ka dhacana wuxuu xeerinayaa nidaam la maro oo aad u furfuran oo warbaahinaha ugu dimuqraadisan ugu furfuran laga soo xigtay ayuu xeerinayaa in loo maro dhiirigelinayaa furashada warbaahin xor ah ayuu dhiirigelinayaa sharciga marka mudane raisul wasaare runtii wuxuu dhisayaa gudiga warbaahinta qaranka ayuu dhisayaa oo ay xubno ka yihiin warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ururadoodu oo ay xubno ka yihiin dhageystayaasha warbaahinta oo dhan ama midda publica ha noqoto ama midda gaarka loo leeyahay ha noqoto oo ay xubno ka yihiin dawladda ay xubno ku leedahay si siman ay u qaybsatay oo dawladdu hadday khalad wado majority aad u badan laga ahaan karo gudigaasi waa 9 xubnood 3 xubnood bay dawladdu ku leedahay haddii dawladdu wax khalad ah wato ama ku xad gudbayso warbaahinta lixda kale haday israacaan then majority ga yagaale wad arkaysa waa 2/3 ayay yihiin codka 2/3 ka haysta marka they can wixii khalada wixii xad gudub ku ah way diidi karaan iyadoo dawladda marka laga adkaanay mudane raisul wasaare sharcigan gudigaasi waxay mas'uul ka yihiin wax kasto ashax marina wax kasto khaladaada hoos dhaca saxiidiisa ayay muhiim ka yihiin wax dawladdu kaligeed gooni u gaareyso ma aha wax kasto xad gudub ah oo lagu sameeyo qof wariye ama warbaahin ayay waxa ayay iyagu dawladda iyo cidii ku sameeyay maxkamadda fuuli karaan oo ay xeerinayaan marka anigu waxaan dhihi karaa waa maalin weyn ayaan dhihi karaa oo dadka halkan intaas oo aad arkaysaan warbaahin oo joogta iyo kumaakun kale oo gobolada jira oo maanta wixii ka horreeyay sharci shaqeynaya aan lahayn ayaa maanta sharci helay wuxuu xeerinayaa xuquuqda warbaahinta laftigeeda gudaheeda oo ownerka qof kale warbaahinta iyo qofka u shaqeeya inaan isku xad gudbin waa lagu xad gudbin iyo xeerinaya marka awood weyn oo la yiraahdo waa awooda saddexaad ama waa awooda afraad ayuu sharci u sameeyay madani raisul wasaare
إنت عدنا كبوح دين عد ولده وحافر حدي إنا شيخه شرعي جنب دحوينه ما أنت صحيحي إنه ورباهين تدولة ذكرني جايو بابليك برودكاستينج أما ورباهين تبلشدو لا ده أيو كني جاي وأود يعلن دونان تتك الصومالية دين التلاتي ده وحكو يشا أود يعلن دونان حسبية ده معارضكو إنه فريستان مركان حسبية ده شلا شرعية وايدود دو ده سيسمان دولة شيء ده ما أنت لقى بلاه ومدحوينه وشرعي جيل اللو تكرينه يو ورباهين تدولة ده معها ورباهين إن دولة أوه كلي جد أوه إن فرين تيد قد بينا يسمعه وبابليك برودكاستينج قف كاستو سوماليا بواح كله قف كاستو سوماليا كونتريبيوتر أوه واح كده درسنا كرا قف كاستو سوماليا تلاقو يعلن كرا علماء داكو يعلن كرتا كنا عصت داكو يعلن كرتا سيد أقوى ناكسن أي قاميان على وش قينا سيد أقوى ناكسن الدولة بقف كمر كم واحد أي قاميان على وش قينا marka runtii waxaan ku aamanaaya madaxweynaha iyo golayaasha ee dawladda inay door ka qaataan oo ah qaabka ay u shaqeeyaan warbaahinta ee dawladaha horumaray ee Yurubka ay u shaqeeyso warbaahintooda ay u shaqeeyso way sida BBC oo kale oo Public Broadcasting Corporation ee oo ah dalka Ingiriiska oo ah taas oo kale ayaa maanta warbaahinta dawladda dhawaaqidan kadib ay noqoto mudane raisul wasaare runtii waxaan ka xumahay oo fursadan uga faa'iideysanaya aad fadhido wax kasta oo wariyasha Soomaaliyeed ay tirsadaan si khalada u tirsadaan si kasta oo aanan filayn ugu dhaca ama si kama ugu dhaca dareenka iyo siyaasadda iyo shuruucda dalka Soomaaliya wuxuu sheegayaa warbaahinta Soomaaliyeed waxay u shaqeyn karaan si xor ah waxay warfabeysha ka u heli karaan si xor ah lagu ma had gudbi karo haduu had gudbona nidaam sahlan oo madani ah ayaa loo maraya dacwadiisa horumar badan ayaa laga sameeyo aan filayo inay qiri dooraan gudoomiyeyaasha iyo madaxda warbaahinta xorta laga sameeyay iyadoo khaladaadna marmarka qaar kood u dhici karo maadaama dalku alerti security ku jiro ninka ciidanka waxaad aragteen baa walaal la sameeynaa wuxuu ku jira dadaalkii ugu sareeyay amniga ku jira wariyuhuna meel uu wax ku arko muhiim ah buu doonayaa inuu shoot kareeyo oo sawir ka soo qaado marka laba dareen oo isjiid ayay wataan hal wax buu arkaa waxa inuu sawir u doonayaa taanay meeshi ka dhaqaaqin نسقرا وحدوري النفتي سينو بتباديو أيوتوني نفت وريها إنه بتباديو أسكر كرتو ما قرار يرر ويدع كرا لكن هو مر بدن وهذا وح بدن أديكو كأكتر وكشيء كين دون تو أيام لجسبي حق السجدة عدالته يوم محكمة دينته يوم نظام مريان يوم تلوي كبوليس كلاسيو وح لجسبي وح هذا ملاي كرين ورنتي هو مرة شرعي قرينا إم بدن أكله ayuu ku sii daraya waad ogtihiin duruufta dalkeenu ku jiro laakiin xiriir wanaagsan oo wada shaqeyna ayaanu leenahay aniga wasiir ahaan hadii la ii sheego in qof wariyaha meel lagu tacadiyay waxa dhacda inaan waxaan hayo dhigo oo aado sidaas oo kale ayaa xafiiska madaxweynaha xafiiskiisa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay kulli yihiin marka waxa runtii farxadno ah sharciga inaan maanta oo noo hirgalo warbaahinta dawladdu wajiga cusub ee aan idii sheegay qaadato warbaahinta gaarka loo leeyahay shuruuc iyo waxay dawladda ku dhaqmaan helaan guddi dhex ah oo aynu wada leenahayna aynu helno ugu dambeyntii excellence dawladahan annagoo mas'uuliyaddaas wali ayna wali sii hagaajinayna xiriirka aan warbaahinta la leenahay weli sii hagaajinayna dawlad ahaan qaabka aan u shaqeyno waxaanu abuurnay xafiis la dhaho Government Communication Center oo hay'adaha dawladda ee warbaahinta shaqulka ku leh wasaaradda warfaafinta kamid tahay xafiiska madaxweynuhu kamid yahay xafiiska ra'iisul wasaaruhu kamid yahay hay'adaha kale ee warbaahinta ama afayeena leh oo kamid yahay booliska kamid yahay military kamid yahay wasaaradda gobolka banaadir kamid yahay wasaaradaha maamul goboleedyadu afayeenadoodu ay kamid yihiin xafiis noo koordineet gareeya
ayaanu iyadoo mar walba wasaaraduna ay roolkeeda coordinationka leedahay ayaanu sameynay oo agaasime cabdinuur madax ka yahay oo la dhaho government communication ama xafiiska xidhiirka hay-adaha ka shaqeeya warbaahinta dowladda ayaanu isagana abuurnay sidoo kalena ka qayb qaadan doonaa xidhiirka wanaagsan ee aanu la leenahay warbaahinta gaarka loo leeyahay mudane ra-iisul wasaare munaasabadda aan joognaa taas weeye wixii kalena adiga dardaarankii madaxweynaha wata oo noogu sii dari doona intaasaan anigu kelmaddeeda kusii gaabinayaa congratulations ayaan leeyahay warbaahinta soomaaliyeed public and private labadaba maanta inaad sharci leedihin mahadsanid aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane maxamed cabdixayiir maareeye oo ka hadlay ahmiyadda xeerkan iyo xafiiska xiriirka dowladda la abuuray iyo sida muhiim ugu yahay marxaladan iyo sidoo kale xaqa dastuuriga ah sida xeerkan usii fududeyn doono inay dadka xog helaan iyo sidoo kale ruuxeeda warbaahinta dowladda hadda oo warbaahin bulsho isu bedeli doonta haduu eebba idmo xeerkan dhaqan gale marka la eego marka waxaan rabaa waxaan u mahad celinayaa olajoogiisa aan uga mahad celinaynaa inuu munaasabadan nagala soo qayb galo siyaahyaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane mahdi maxamed guuleed qadar sidoo kale wasiirka warfaafinta ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo agaasimiyaasha jooga iyo dhammaan madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay waxaan rabnaa markaa inaan bal fursadda siino madaxda warbaahinta soomaaliyeed hadday ahaan lahayeen ururada suxufiyiinta iyo ururada ay leeyihiin warbaahinta ruuxooda waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan gudoomiye xogeyaha ururka isutaga suxufiyiinta soomaaliyeed ee fesaj maxamed ibraahim macalimu uu bal ka hadli doono bal xeerkan iyo maanta muhiimadda ay u leedahay warbaahinta soomaaliyeed iyo aragtida ay ka qabaan بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سيايها رئيس الوزراء مدن مهدي وزيرك ورفافنت وزيرك خغينك هذا سنه ترضى الصوماليه يحلبانك ورباهنت حلبان دلحا غاسمياش كل دوني دمان ددك ما انت غوبجو حفلدان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Soomaalidu waxay tiraahdaa falaar gelgelasho kaaga ma harto marka xeer la dalbo in wax laga bedelo markuu golaha wasiirada uu hortago marka laga soo qaade maaragtay xildhibaanada golaha shacabku yimaado golaha aqalka sare uu tago oo uu madaxweyne saxiixo micnaheedu waxa waaye sharci waa marka sharci inuu yahay ayaa horta qiraynaa wixii intaa soo maray laakiin waxaan aaminsannahay sharcigaas juhdiga badan la geliyey dadaal badan la geliyey marka la fiiriyo waxyaabihii laga soo qabtayna aan aada u dhiirigelinayno in weli uu yahay maaragtay qodobada qaar inay yihiin qodobo aada u taagtaagan oo taabanaya xorriyadda saxaafadda laakiin soomaalidu maaragtay waxay tiraahdaa wixii aad ka badi weyso sidaad jeceshahay haddaad weyso sidaad ka badi weysaa la yeelaa runtii waa bogaadinaynaa meeshaanaan soo gaarnay waa haysanaa shalay isagoo intan ka adag oo ka qallafsan yaan maaragtay la ansixiyey waana joognay maantana isagoo la hagaajiyey oo wanaagsan oo qodobo wanaagsan oo xeerka saxaafadda iyo wadayaasha ugu wanaagsan waxaa ku yaala qof la iskama xiri karo in maxkamad ay soo amarta mahay markii hore waxaan na xiri jiray taliyaha shibisaan na xiri jiray laakiin maanta isagoo sharci soo maraya ayuu qof xiri karaa qof lama iskama xiri karo marka sharcigan wax badan oo horta ka hagaagsan yahay kii hore haddana waxaa ku jira maaragtay xeerka helitaanka xogta dowladda waxaa dhib badan loogu qabaa helitaankii xogta iyo wax la mida laakiin weli ma yahay mid la jaanqaadi kara heerka caalamiga ah ama suxuf ay leeyihiin ma aha waxaa ku jira guddigan hadda laga hadlaayo maaragtay guddiga saxaafadda madaxa bannaan annaga waxaan jeclaa lahayn in uuba noqdaba wax ka madax bannaan dowladda oo guurti madax bannaan oo saxaafadda dad aqoonyahan u ah dhexdhexaad u ah sharciyaqaano inta samaystaan sida adduunka kaleba in maaragtay naloo sameeyo laakiin waa jiraan dalal dowladuhu
ay qayb ku leeyihiin ama ay wax ka sameeyaan. Waxaa la yiraahdaa Roma maalin lama dhisin, Roma non fufaat una jornata, wax walba waxay soo maraan maalin process soo maraan. Marka waxaa fiican wixii la soo maray inaan bogaadino. Marka waxaan bogaadinaynaa wixii la soo qabtay, sababtoo ah waxaan ogahay waqti badan in la geliyey. Ilaa 16 qodob ay ahaayeen qodobada cabashadu ka jirtay, 11 kamida waa la xaliyey oo ama waa la bedelay sidii ay ahaayeen, waa la hagaajiyey qodobo badan. Laakiin weli waxaan aaminsanahay qodobaha ku jira meeshaas oo aad u taabanaya xurriyadda saxaafadda iyo maaragtay madax banaanideeda. Laakiin waxaan higsanaynaa shalay madaxweynaha soo saxiixay, mid kale maanta saxiixaya, berri waxaan higsanaynaa inaan helno mid la jaanqaadi kara sida dalkeenna uu higsanayo inuu dalalka caalamka gaaro, inaan maaragtay aan gaarno xeer saxaafadeed oo hufan oo dhammaan maaragtay madax bannaan ama la turxaan bixiyey. Laakiin ka hor intaan la gaarin waxaa loo baahan yahay in laysu garnaqo, dadaal la sameeyo. Sidaa darteed qof kasta oo juhdi geliyey waa ku abaalmarinaynaa qodobadaas. Laakiin waxaan jeclaa lahayn madaxweynahan la kulannay dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ka codsanay inuusan saxiixin. Laakiin wuxuu leeyahay sharci qaanadiisa, waxay noqotay in sharcigii la saxiixo oo dhaqangal uu yahay. Markuu dhaqangal noqdo, intii nala ku xukmi lahaa sharci kii hore ah oo aad u culus, dalkuna uu maraayo marxalad maaragtay doorasho uu soo dhow yahay, kala guura, sababtoo ah mahdi nooma joogayo, maarayo nooma joogayo, cidda imaanaysa iyo mustaqbalka siduu ahaana ilaah ba'o. Marka inta yar aan haysano inaan ku far adeegno, haddii berri waxaan raadsanayno maaragtay waxay jirtaa waqtiga iyo inta imaanaysa. Marka runtii waxaan aad u aaminsanahay xeerka saxaafadeed ee hadda noo yaala, inta yar hadda aan haysano ayaan waxaan cabsi ka qabnaa in la hirgelinayn isaga laftiisii, sababtoo ah qodobada waa qoran yihiin, laakiin waxaan rabnaa in la hirgeliyo oo la sameeyo. Haddii inta meel la iska dhigo oo buug iska noqdo, waxba nooma faa'iideynayo. Marka kista yare hadda aan haysano, kan dambe ilaahan ku gaari doonaa. Laakiin waxaan rabnaa in wax weyn laga qabto, la hirgeliyo si saxa dowladdu ay ugu hormuud noqoto, isaga la tixraaco maaragtay qodobkaas meesha yaala maaragtay lagu dhaqmo. Laakiin haddii isaga laftiisa lagu dhaqmi waayo, sababtoo ah tuhun waxaa jira mararka qaarkood afka waxa laga sheego iyo maaragtay waa kala duwanaan karaan. Marka waxaan rabnaa wixii in la dhaqangeliyo, sida maanta halkaas ku qoran dhaqangal, si saxa loo dhaqangeliyo. Tan kale waxaan jeclaan lahaa in annaga waa is-ammaannaa, dowladdu waa is-ammaantaa, waa ku mahadcelinaya hadalladooda maaragtay maaha. Laakiin sideedaba annaga muuqaalka iyo muraayadda aan leenahay waa kan dadka kale nagu arkaan, waa kan dunida nagu aragto, ee ma aha kanaan annaga isu aragno. Marka kan wasiir maarey iyo Agaasi Macdaali iyo isu arkaan, mararka qaarkood sawirka saxda inuusan ahayn aan dhici karta. Marka waxaan jeclaan lahaa in sawirka saxda ah inaan xansanno oo aan gaarno, sababtoo ah aniga dalal badanaa arkay xeer guddiyadooda oo dhan way ka madax bannaan yihiin, dowladdu waa ka madax bannaan yihiin. Weliba dowlad maaragtay xagga magacaabista marka la yiraahdo wuxuuda iyagaa u madax bannaan. Marka farsamo ahaan waa maaragtay la fariisan doonaa, dowladdu waa dowladdeennii. Waxaan jeclaa lahaa wax walba in la mahadiyo. Maaragtay haddaan meel istaagno oo aan dhahno xagga inta istaagno oo aan idhahno wixii waxba kama jiraan, wax ma yeelays, sharci maaha. Sharci waa maanta, waa sharci meesha aan joogno. Markaan joogno waa sharci wixii la ansixiyey intaasoo soo maray, golayaashaasoo soo maray. Haddii golayaashaas wax soo marayna madaxweyne Farmaajo xaq kuma laha inuu asaga keliya go'aanka gaaro, sababtoo ah waa golayaashihii sharci dejinta ay waxaan soo mareen. Marka waa bogaadinaynaa, waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay heli doonto mustaqbalka xeer saxaafadeed oo madax bannaan. Waana soo dhaweynayaa, waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda iyo wada shaqayntii ay nala yeelatay xilligii aan ku jirnay wax ka bedelka xeerka saxaafadeed oo annaga markii horeba aan codsanay. Aad iyo aad ugu mahadsantiin. Maxamed Ibraahim macalimu, ogeyaha istaga suxufiyiinta, waa u mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa isaguna inaad ila soo dhaweysaan Axmed Ciise Guutaale oo ku hadli doona magaca dalada warbaahinada midoobay ee Soma. Soo dhow Guutaale. Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha wasiirka ku-xigeenkiisa iyo agaasibka wasaaradda buhaafinta, xildhibaanadeena Muna iyo Dalxa, waa salaamantiin. Anigii waxaan ka mid ahaa dadka qabay xeerka in la saxiixo oo horta wax lagu murmo meesha ay yimaadaan. Xeerkanaad jebisay iyo kanaad jebisay iyo kanaad samaysay, wax lagu murmi karo inay meesha yimaadaan oo malahana gabaad noqon kara.
dad badan waxay qabeen oo saaxiibaday ah xeerkan in aan la saxiixin oo laga cararo waxaan u maleeynaa labada habeennimo ama sideed saacan u tagna madaxweynaha waxaan ka codsanay inagoo badan inuu xeerka saxiixin sagaal saac ama saddexda galabnimaan kala tagnay habeennimo ayaan kala tagnay welina waxay ahayd markaan fiirina wajiga madaxweynaha kamaanaan fahmin inuu leeyahay maxayo wuxuu yiri waxaan gelinayaa la tashi geliyey oo wuxuu soo maray la tashigii iyo habkii la rabay wuxuu sheegay anigana aan rabo inaan calaameeyo waxaa jira qaanuunka wax laga gaabsado oo la yidhaahdo xeerka waa okay laakiin intaasoo qodob aad aan ugu faraxsanahay inuu joogo mahdi qadar guuleed ra-iisul wasaaraha waddanka kusimaha ama siihayaha gobadaas waxaa ka mid a sida guddigu ku imaanayo golaha saxaafadda qaranku habka uu ku imaanayo sambalna waa aragnay oo qoladii garsoorku weli waa cabaadayaan waxay leeyihiin annaga waxna la weydiiyo ma jiraan maadaama maanta aad joogto fursaddan aad haysato qodobka sida goluhu ku imaanayo waxaan rabnaa inaad aragto cabashadeennu meesha ugu weynay ka imaan doontaana waa meeshaas ruqsadda mida habka ruqsadda loo bixinayo cidda diidi doonta iyo cidda bixi doonta waxaa ka mida nuuca dacwooyinka la xiriira warbaahinta madani miya mise waa ciqaab ma criminal miya mise waa sifil annaga waxaan rabnaa inay sifil noqoto si dadku ay xor u noqdaan oo u hadlaan xeerkana waxaa ku qoran maxkamadda ikhtisaaska u leh hadhowna ninkii miiska fadhiya ayaa fasiri kara sharciga anigu haddaan meelahaas ka hadlo macno ma laha maadaama maanta laisla joogo maxkamadda ikhtisaaska u leh waa inay noqotaa maxkamadda sifilka rayidka wixii dee qofkii suxufi ah oo dacwad ciqaabeed gala aniga ma dhahayo sifil hala soo aado hadduu dacwad ciqaabeed galo isaga u gaar ah waa meesheeda laakiin warbaahin la qoray iyo qof weel wax ku qoray iyo qof meel ka hadlay iyo qof qof mucaaraday inaysan noqonin case loo fahmo inay case ciqaab ah waxaana og tahay mashaakilka naga soo gaarta ah wixii aan isla marnay qofkii ugu dambeeyo hadda la difaacayay iyo mashaakil dagaalay iyo ilaa aakhirkii la yidhi ninkani dembi ma laha iska tago waxaa kale oo muhiimka ah inaad aragtana ay tahay furitaanka haddaan anigu idaacad furanayo iyo haddii horay usii furneed rag dacday lahaayeen qaarna hadday furanayaan xeerka waxaa kuwii jiray iyo kuwa cusub dabaajina laga rabaa jiga aan laga rabin annaga bangi ma nihin lacag ma hayno dabaajiyaa laga rabaa markaas dabaajiga aan maqaayadaha laga rabin oon ganacsiga laga rabin oon warbaahinta laga rabin maadaama maanta aad joogto taasna waxaan rabaa inaad aragto dabaaji in warbaahin la furto oo dabaaji ku xirnaado malaha qof awood dhaqaalo fara badan leh ayaa furan doona inta kale waa ka carari doonaan runtiina saxiixitaankiisaana waxay ka dhigan tahay warbaahintu xeer ma lahayn laba kun toban iyo lixkii madaxweynuhu saxiixay xasan sheekh ayaa dhaqangal ahaa mashaakil badanaa ku jiray isaga laftiisa mararka qaar lama marayn oo qofkii la xirinaayo waxaa loo xirinayaa caladuul inaan kugu xanaaqo unbaa kugu ama inaad wax iga sheegto waddankana haddaan wax layska sheegin oon wax usan jirin yani in la ysdhaliilo ma hagaagaayo waxaan rabaa maadaama qaanuunkana si fiican u taqaano kursigiina maanta fadhiso qodobadaas waa weyn oon kuu sheegay xeerkana waa arki doontaa inaad aragto midda igu dambaysana waxay tahay inaan helno dhammaanteen inaan helno oo wax nala ku ciqaabi doono aan sii ogaano waa mahadsanta aad iyo aad ayuu mahadsan yahay axmed ciise guutaale oo ka socday dalada simha ahna gudoomiyaha warbaahinta mustaqbal barnaamijkan oo ah munaasabada ku dhawaaqista dhaqangalka xeerka saxaafadda iyo sidoo kale
furitaanka xafiiska xiriirka dawladda xafiis liraado oo asaguna muhiim ah ayaanu ku guda jirnaa waxaan u mahadcelinaynaa siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo ay nagala joogaan senator Nadir guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare iyo sidoo kale senator Muna Cumar iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa waxaan rabaa ururada warbaahinta inaan ku sii socdo khudbadooda iyo aragtidooda waxaan soo dhaweynayaa Nimca Xasan Cabdi oo ka socota ururka suxufiyiinta ee Nusuj Nimca soo dhawo بسم الله الرحمن الرحيم المسؤولين تحل كان قصوغان قفل بمنصب كوكو فريايا وكو سلامية هاي طبعا برامج كان معان تلقى هذا يدخل قلين تحيركا ورباهين تاسيد اي مسؤولين كترسان اي وزارة الشيغان ان وحيابها انكا قبنا وحلا قبدليو وان سو دوين ان عدولان قارسيو كانو سجحانا وحي عرين تاكو سابسان وكومنتين وان كو سو دريدونا وانا مهاسنتهين waxaantahay sida waliba u soo koobtay Nimca barnaamijka waxa si toos ah looga daawanayaa telefishinka qaranka sidoo kale radio Muqdisho ayaa laga dhigaysanayaa telefishinka qaranka qaybtiisa labaad sidoo kale waa laga daawanayaa iyo intii kale ee warbaahin ay u soo gashay waana uga mahadcelinayaa baahda farsamada telefishinka qaranka oo arintaas isku dubariday waxaan rabaa inaan markan soo dhaweeyo agaasimaha xiriirka madaxtooyada qaranka mudane Cabdinuur Maxamed Axmed oo asaguna ka hadli doona bal hanaanka intii xafiiska madaxweynuhu yaalay iyo wada tashiyadii iyo muhiimadda uu leeyahay soo dhawaa Cabdinuur assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رئيس وزارها حكومة حل قارسينتا مدنى مهدي محمد قولاد قدر سيهيه وزير كورفافينتا حلبان محمد ماري سنتر منى سنتر أحمد معالي النذير حلبان بروفيسور محمد عمر ضلحة ورد الصحافة ورفدية ندى الأمان وحنيدكو السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب maanta waa maalin weyn waa maalin aan u fadhino dhaqangelinta heerka warbaahinta saxiixa iyo dhaqangelintuna waa laba shay oo kala duwan inuu heerkii dhaqan galo maanta wixii ka dambeeyana uu noqdo heer lagu dhaqo bahda saxaafadda heer kala xadidaya ka hortaga xurriyadda saxaafadda أما عرقلدين حرية الصحافة إيو حركة قوسية حرية الصحافة حير قفك موادك الصوماليات إيو قفك حيران شارك الدولة نوع دونا وها أهاده أسمن أقرنق وحيابها إيكالة طبعنا عيانا رنتي لغوحة ليو وحبدا محلقها الله يعني حرية الصحافة لغوحة قدبي صحافة دي باللباتيي kuwa badan oo idin kamid ah oo halkan fadhiya oo walaalkay macallin uu kamid yahay waxa ku yaala dhaawacyo kuwa badan waxa loo geystay jirdil iyo gacan qaad waxa halkan nala jooga kuwa inta la dhibaateeyay dadkii dhibaateeyay oo ama police aha ama military aha loo xiray oo talaabo laga qaaday oo la xukumay waxaan runtii maanta leeyahay bog cusub aan noo furmaaya waxaan rajaynaynaa insha Allah xeerkan inuu noqdo xeer si buuxda u damaanad qaadaya xurriyadda saxaafadda dalka xeerkan sidoo sheegay macallimu iyo agaasimaha cadaala iyo wasiirka bay ka dhawaajiyeen muddo dheer ayuu soo taxnaa oo la tashiyo iyo xeerin iyo wax ka bedeli lagu soo waday waxana ugu dambeyn 16kii qodob ee nuqulka u dambeeyay xeerka ee 2016kii laga bedelay 19 qodob oo runtii si aad u kulul u taabanayay xurriyadda saxaafadda xeerkan sidoo kale wuxuu suuragelinayaa
in la aasaaso warbaahinta bulshada ama public broadcast oo hadda warbaahinta noo jirta aysan ahayn warbaahin ay u siman yihiin dhammaan qaybaha bulshada, warbaahin ay dawladdu u isticmaasho inay ku gudbiso waxqabadkeeda iyo ajendaheeda siyaasadeed. Laakiin xeerkan wuxuu damaanad qaadayaa in warbaahinta dawladda hadda ee SNTV iyo Radio Muqdisho iyo Sona iyo qaybaheeda kala duwanba inay noqoto mid loo siman yahay, inay noqoto mid doorashada hadda nagu soo fool leh ee sanadkan dhammaadkiisa ilaa sanadka hore horaantiisa loo madlan yahay in la qabto, in dhammaan dadka doonaya inay u tartamaan ama xildhibaan ha noqdo ama xafiiska dalka ugu sarreeya ha noqoto, inay si siman uga faa'iidaystaan warbaahintaas oo ay uga qayb qaataan. Dabcan wax allaale wixii la samayn karay oo wax laga sixi karay waa laga soo saxay, welina waxaa jirta tabashooyin kooban iyo qodobo ilaa shan ah oo ay warbaahintu wax ka tabanayso. Madaxweynuhu wuxuu soo gaaray xeerkan horaantii sanadkan, wuxuuna markii ugu horreysayba la kulmay bahda warbaahinta inuu la tashiyo geliyo oo kala tashado. Markii aan eegnay marxaladda waddanka ku sugan yahay iyo baahida loo qaba in xorriyadda saxaafadda la sii xoojiyo iyo in doorashooyinka soo socdo la helo hannaan xor ah oo xalaal ah oo warbaahinteennu ay kaga qayb qaadan karto, madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday inuu xeerkan saxiixo, isagoo u hiilinaya bahda saxaafadda inay ka qayb qaataan doorashooyinka si hufan uga qayb qaataan, maadaama hadda haddii dib loogu celiyo golaha shacabkii aqalka sare uu qaadan karo muddo ka dheer ku siman ku dhowaad sanadkaasna ay dhici karto in muddaxileedka xukuumadda iyo hay-adaha dastuuriga ah inuu dhammaado. Haddii uu dhammaadana waxaa dhacaysa in xilliga kala guurka ah runtii aad xeer la'aan soo istaagtaan. Marka intaad xeer la'aan ahaan laydeen inuu xeerkan idin damaanad qaado oo runtii uu kala xadeeyo saxaafaddii iyo xuquuqdeedii iyo xorriyaddeedii iyo dadkii xafiiska jooga iyo kuwa u tartamaya intaba inuu noqdo ayuu ku khasbanaaday. waxaana xusid mudan kolley fariintana kusimaha ra-iisul wasaaraha idiin sheegi doona, laakiin qodobada hadda haatan aad ka cabanaysaan iyaga laftooda fari kama qodna diba loogu noqon doonaa. laakiin marka u horreysa waa inuu sharciga dhaqan galo si intiisa wanaagsan ee aan isleennahay waxbay u taraysaa saxaafadda na loogu dhaqmo, inta ciladaha ay ka jiraan oo shanta qodob lagu sheegayna in dib loogu noqdo oo sharciga iyo dhaqangala lagu dul shaqeeyo wax laga bedelo. waxaa kaloo jira xeerkan wuxuu aasaasayaa guddiga saxaafadda qaranka iyo commission maamula hay-adahan warbaahinta ee public broadcastiga noqonaya. guddiga saxaafadda wuxuu sahlayaa hadda qaabka u eg mararka qaar afduubka ee saxaafadda loo geysto ee suxufi shaqadiisa ku jira ama gurigiisa jooga inta loo tago warqad loo geeyo lasoo qafaalo xabsi la geliyo kadib maxkamad loo dhaadhiciyo. xeerkan markii guddiga la sameeyo wuxuu suuragelinayaa in wax kasta oo khalad ah oo warbaahinta ka dhaca ama ayada dhexdeeda isu geysato ama bulshada ay u geysato ay ku dhibaateyso, in marka hore guddiga saxaafadda oo ay saxaafaddii madaxa bannaaneed iyo ururadii matalaya ay qayb ka yihiin in lagu garnaqsado lagu doodo, haddii lagu xallin karo murankaa jirana meeshaa lagu xalliyo, hadduu murankaa ka gudbana in markaa maxkamadihii u khuseysay uu gudbo. marka guddigaasoo aad qayb ka tihiin wuxuu runtii damaanad qaadayaa habraacyadiisana ku xusnaan doonta in murannada waxyaabaha ama qoraalka ah dembiyada qoraalka ah ama kuwa muuqaalka iyo codka ahee saxaafaddu ay geysato in horta halkaa lagu xalliyo. aniga waxaan daraasayay markaan jaamacadda dhiganayay dalalna lamid oo Pakistan iyo Bangladesh iyo Turkiga iyo Masri ay ka mid yihiin, ma jirta meel suxufiga hadduu xitaa khaladku ugu weyn galo horay maxkamad loogula ordaayo, waa in guddigaas ay ka fariistaan, ay arkaan dembiga uu galay. xitaa mararka qaar waxaa dhacday wariyihii inuu ka garaabo oo uu dhaho war waxaan qoray way khaldan tahay, raaligelin ka bixiyo. haddii uu cod ku geystana intii uu ku dhibaateeyey qofkii wax ka tabanayay inuu saxo, haddii ay qoraal tahayna isla wargeyskii iyo waqtigii iyo boggii iyo isbayskii wixii lagu qoray in lagu qoro raaligelinta. marka taas waxaa looga runtii fursanayaa oo looga baxsanayaa inaan toos kiiskii maxkamadihii loo aadin, laakiin guddigaas uu noqdo guddi budig u ah sidii loo xalin lahaa muranadaas jira. midda uu sheegay walaalkay axmed ciise guutaalo ah maxkamadda qaadaysa dembiyada xeerka laftiisa lifaaqiisa ay ku xusan tahay, inkastoo xeerka gudihiisa marar badan lagu sheegay maxkamadda awooddu u lahaa qaadaysa dembiyada saxaafadda, haddana lifaaqiisa waxaa ku xusan in maxkamadda awooddu u leh loola jeedo maxkamad rayda ama maxkamad madani ah. marka taasaa waxay damaanad qaadaysaa inaan kiiska wariyuhu galo ee shaqadiisa la xiriira
وحي لو كفتنا كودر سنة يعني صاحبك يا هذا كور رير درس كودا بوس ودحي وحيس كوكب صدين هل كان كويجي هاي عبر كيجي هل كانوا كويجي هاي مركب ماشي فاري الله ذا كذا شيء بوليس أي مدوريه ولا حري يعني ميري هي نوع حاقب صدي هبل هل سيدة هبل حرية دي سيدة بهوا هلا فري هبل مركب يعني قفك وريها دم بوا جلي كرا دم بجاسو أو كريمنال هو جلي كرا قف بوقع عن قاضي كرا هنتي وصل هاي نقطة كرفالي كرا دل بوجيسن كرا فلالك بحسن هذي وحيابه عادي وكل دقائق كرا وريه هو حاطو جلي وريه معها دم بجاسو لقو قاضي لكن مو حلاقة هلا وحيتها شقده الصحافة هذي شقده وربهن هذي وريها الله جربه هدي أي لحريتو وح صحافة هذي لحريتو معها في الدم بيض وفل مدني أه وحنا لولت يكسن عيا محكمة ذهب مدينة هدي أب إدمو قلب وجودا بين ربعنا كهلا أنت أنا نوجد بين حفيز حرير كدولة ده وحقوية هاي رنتي مجالا المقدشة وحكة جرة حرية عن كتل ما مكرنا أنا كدولة هان حرية حركة قاصتي وقفكوا إذا عدوا رب فرانكرا وويب سايت رب فرانكرا ووحوا رب قري كرا ومرة كقار وحيابتها أنا يجريتان كمدا وحكة شيء كرا أو يعني دنت قرن كانوا كهر ما أنكر أو شيشي حتى أو لص الصفان كرا سيدا كيسس كهذا دولة سومالي دولة أندرس كنا كينيا كده حياة وربهين سومالي هذا كينيا لص فتاجر أو حتى وحيابه جريتان كودن كان أو أها أساس كو أها لص الصفان هيسا حرية داس مركو حلقو حكة ما أنكر أو هذا حركة قصت وحلقو قلت إنه شرع قشقية شرع كان الله سن هذا هدي أنا جي إذن كان محكمة دوسي من نهاي waxaad dhacaysa in aan idin dulmin waxaad dhacaysa sida haddii kiiska ugu dambeeyay ee Abuja kale oo macallimu iyo timamkiisu ay ka soo shaqeeyeen waxaad dhici kartaa dawladdi in looga adkaado maxkamaddi waxaan runtii ku bogaadinayaa garsoorkeena in waayadan dambe uu noqday garsoon la isku halayn karo oo qofka muwaadinka ah iyo qofka shaarka dawladda xiran si siman ugu adeegi kara hadii dawladdu iyo xeer laalinteeduna ay xadgudub boodaan ka baacin karo dhigi kara waxaan aad ka shaqeynaysan sax ma aha runtii taasna garsoorka inaad ku garab istaagtaan oo kula shaqeeyaan waa qodob loo baahan yahay waxa kale oo jira in anaga aan garowsanahay inay jiraan in warbaahinta ka shaqeeyso gobolada cunaha lahayo oo ay xurriyad lahayn oo wariyaha maanta jooga maxay ahayd Jowhar iyo Baydhabo iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo inaysan wax xurriyad haysan ba xitaa aysan ku qori karin wax yar simbala taasna runtii wax nagu soo laabta waa anaga dawlad ahaan intaas oo jeer aan ka hadalnay intaas oo jeer aan u kanbeen gareynay ana shakhsiyan hatta yaani falal dhacay ku lug lahaa oo booliisku u tagay oo yaani askartii hatta koofi casta ahayd ku lug lahayd ka qayb qaatay in qofkii wariyaha uu cadaalad helo laakiin waxyaabaha ka dhacay dhisha ka baxsan ee dowlad goboleedada ay ku dhaqmaayaan waa arrin u baahan runtii sharciyan wixii ka dambeeyay inay tixgeliyaan sharciyan waa sharci dowlad federaalka ay heeyadaheeda ay sameeyaan aqalka sare oo dowlad goboleedada matala iyo golaha shacabka oo shacabka Soomaaliyeed matala ay soo dhiraan dhariyan muddo ka soo shaqeeyeen waxaan loo baahan yahay qof walba Soomaali ah ama dowlad goboleed ha jooga ama federaalka ha jooga ciriiriga saxaafadda lagu hayo in laga daayo oo saxaafadda loo furo space ay kaga qayb qaadato dowlad dhisida iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya waxayna ugu heelin kartaa daaqadan hadda fiirisaan waxa soo dabaqyo oo taagan waxa laga yaabaa qof shaqo hoose dowladda ka hayo inuu dhisto hadana yaani hadaan xeerkan la helin madaba gali kartaan sidoo ku helaa hantidaas qof lacag kooban qaata ayaa guriyaha mid ka mid ah dhistay dad masuuliyiin oo waddankan xilal ka soo qabtay guriyaha wax ku leh kuwa hadda xilal ka haya lagu tuhmayaa inay hantidii shacabka Soomaaliyeed ka dhisteen guriyahaas idin muuqda qaarkood waxaas dhan waxa damaanad qaadi kara sharcigan waa sharci idin ogolaanaya inta daba gashaan idinku xurriyadiin iyo adeegsanaayo iyo maxay ahayd waxyaabaha dastuurku idin baneeyay inaad qofkaas maxkamad ku lagu geyn karo warbixin wariye Soomaaliyeed oo dabagalay oo soo dhiraan dhiriye oo uu ka soo shaqeeyay xaqiijinteeda oo dokumentiyo sax ah wadato in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu ayu Allah subhanahu wa ta'ala yiri wararka aad tabinaysaan si ay xaqiiq u noqdaan waa inuu wariyaha og yahay qaadaya oo ka hortagaa inuu asaga laftiisa xuduudihiisa ka gudbo oo qofka kale ku xadgudbo in la sameeynaayo ugu dambeyntii waxa jira cabashooyin badan baa saxaafadu ay ku qabtay helitaanka madaxda dawladda iyo xafiisyada dawladda waxa maanta laga bilaabay dhaqangal noqon doona xafiis si gaar ah ula tacaamulo warbaahinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed kaasoo idin fududeyn doona isku xirka dawladda iyo saxaafadda kaasoo idin siin doona xogaha aad uga baahan doontaan hadii ay baidmo mowaadicda iyo waxyaabaha marka taagan
kaaso idin fududeynaya in wareysiyo iyo xog dheelitiran aad ka heshaan waxyaabaha markaas dhacaayo xafiiskan oo wasaaradda warfaafinta saldhig u ahna waxaa ku midaysa dhammaan xafiisyada dowladda wuxuuna ka tala qaadanayaa uuna jiheyn iyo maxay ahayday hoggaamin xogeed intaba siinaya iyo fariimaha dowladda ka baxaayo in maadaama xilli kale guuri la galaayo xilli doorasho la galaayo xogta dowladdu inay midaysan tahayna waa muhiim inay hufan tahayna waa muhiim in messengerskii ama dadkii fariinsidaha ahaa ee warbaahinta ahayd u dhexeeya dowladda iyo shacabkana inay fariimo sax ah ay dadku u gudbiyaan oo jahwareerka iyo misinformationkii disinformationkii jira si looga hortago inay xog sax helaan waa muhiim xafiiskaasaana la macaamili doona insha allahu inuu idin fududeeyo caqabadahaas aad mar walba ka sheegataan mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay soo dhowaada hambalyo dhammaan baha saxaafadda soomaaliyeed waxaana rajaynaynaa xeerkan inuu noqdo xeerar badan oo la saxiixaad aragtayna xeer si dhaba uga turjumaya baahiyihiina xeer si dhaba idinku hiilinaya xeer sidoo kale markaad xad gudubtaanna idinku soo celinaya xuduuddiinna waa mahadsantihiin waa mahadsan yahay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada soomaaliya cabdinuur maxamed axmed qabihii dambe munaasabadeenna ayaanu soo gaarnay waxaan rabaa inaan markan siiyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo sharcigan uu soo maray waxaa aad ila soo dhoweysaan saaxiibka saxaafadda oday fanaan brofesor maxamed cumar dalxa soo dhow xildhibaan dalxa waana xildhibaan sidaan sheegaba saaxiib dhow la ah warbaahinta soo dhow bal aragtidaada iyo golihii shacabka ay kaalintii u qaatay waxaan rajaynayaa in lasoo koobo maadaama aan ku dheeraanay munaasabadda si bal insha allah بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين أما بعد سيهيها حلك رئيس الوزراء أهنا رئيس الوزراء كحيقينك مدن أبو كاتب مهدي وزيرك ورفافنتا صاحبك النماري وزيرك حيقينك ورفافنتا mudane aadan isaaq aada yare sidoo kale xogeeyaha wasaaradda warfaafinta mudane alcadaala agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada mudane cabdinuur saaxiibadayda labada gole ee aan ka kala tirsannahay golaha shacabka iyo aqalka sare oo aan iyaga jeclaan aan uga gadaal marsaday protocol ahaan intii ka horeysay wasiirada marka laga reebo marwa muna sanataradeenna qaaliga oo dhinacna bahda saxaafadda ka tirsan iyo saaxiibkayga nadiir oo sidoo kale aqalka golaha sare isagana matalaya dhammaan bahda saxaafadda uu xoghayaheedii ii garab fadhiya mudane macalimu waan wax badan runtii soo wada shaqaynay dhallinyarada runtii kala duwan ee ay ka kala socdaan warbaahinta qeybaheeda kala duwan midda layska arko muuqaal iyo midda layska maqlo iyo kuwa wax qora intaba marti sharafta asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu hadal ma yacnii ma harin hadal jacayl iyo qadarin unbaa naloo siiyaa u malaynayaa inta ay madaxda horteenna ayaga kuwii takhasusku u lahaa iyo kuwii ayaga protocol ahaan runtii waxa maanta loo dabaaldegayo ay tahay sharcigii saxaafadda ama warbaahinta oo kulmisa dhowr maartay magacyo oo markii sifa sharci ah ee lasoo mariyey ee madaxweynaha meeshii ugu dambeysay jamhuuriyadda soomaaliya uu ku soo saaray dekreetadii oo maanta annagana markhaatigal aan u nahay in meeshii la rabay ay martay
وحكومتي ومانتا رئيس الوزاري هي سيها ها نقل جو رئيس الوزاري حقين كينا يوزير كي ورفافنتا يتيم كيسي أنا كان لبدي أقل رنتي مركي هور لسو مريي آن نهاي وحان إذن لو داقينا فرحة داس يسور دوينتا يو مناسبة دان مانتا لو قبنا يو إن شرعي غاني و يهي شرعي رالي لسكاقا وذي يهي هي أدها الدولة دا سيدو نغو سو مري وحي مركاسي كدر يكتلن إيادا هدي بري لو باهدان ما أها وح إلهي حقي سكسو دقي ولسو وحيوذي ولا تبديل لكلمات الله أي تهي بلس وحواي وقابل للتغيير مركا أيضا لو أركو مرحلة دا مركاس أي تاغن تهي أنا غانا إي عدي مركاسي نلام إدعاء وقتقاسي هدي أي تمادو وحي كل يبقى أود ويانان أيان إني أمندمنت أي كساميان أما وحي كدران أما وحي كبدلان تاسني وزير كان واشيغي أغاسي محمد أحتوية دا واشيغي وحي كوكنا حسنان أيان بحضة ورفافينتا أما ورباهينتا إن مرولي بشارعيغا إنو يهي ميد مرحلة دا تاغن أولا سعودو وحان حسوستا أنو قدوميك وحيان كاكواد إي بالمان كان أهي نيكي ووهر ريي إي أنسحية إي شير قدومية شرعي صحافة ديت إي اللهور كياني بايدابا إن آنيقو آن أها مدو نونو نوزير كرفافينتا وآها مركا شرف بي إي تهي مركا للي إي دالح صحيب كبورباهينتا شلا إيو دارات ودا شقين تين مأينان بلابانين ودن كيو بربرسن أيان غاركو دا أن ودا شقين جيرني وحان حسوستا مركي أيغ أي غاركو دا مالما مالن تكالوريا لدي ليلة لها مالما مالن تكالوريا لأفدوهي للها وحان حسوستا غاركو دا سقال صحابين نما سيدا شبه لوكال مركي بكار أي كسو قوريين وحواليب أو أنغا أسلسو ودا تاقنين رنتي صحافة دا صوماليات دالين يردن آتك أسو هلغنتي وحبادن ودن كا qiima ma artay maanta in banaanka dawladnimo loo soo saaro qaar waxa ku jiro ayagoo nool ay mudan yihiin taala loo dhiso marka mudane warbaahintu qiimaha ay leedahay adduunka aad baa loo qadariyaa waana loo hiiliyaa waana laga cabsoodaa cilmiyan aniga macallin kulliyadda saxaafadda ayaan ahaa hal sano wasaaradda warfaafintana markaan jaamacadda kulliyadda afafka aan ka soo qalin jabiyay ayda laygu soo qoray hal sanaan ka shaqeynay laakiin waxa isla markii ii suurtooday inaan jaamacadda aan u wareego xataa umalayn maayo inay qaadatay kala bedeladeeda waqti laba nin oo saaxiib ahaa oo labadaba reer waqooyi ahaa Henry iyo Maragta iyo Bulaale akadeemiyada jaamacaddana Bulaale waxa ka ahaa rektorka jaamacadda Henry wuxuu ka ahaa xogeeya joogdarada wasaaradda warfaafinta deed dalxaynaga u baahan umba la yiri isla markii wasaaradda warfaafinta waa laga wareejiyay jaamacadda lagu qoray halkaasan assistant ka noqday ila lecturer takhasus la yidiro oo jaamacadda carabta oo ayada ii soo diyaariso cilmiga aan soo bartay inuu ahaa linguistic ee saxafadana qayb ay ka ahayd aad baan saaxiib olahay aad baan u jecelahay hobbigeyga markaan aan u soo qaato si heer caalamina macaaliik waxaan maanta idin xusuusinayaa oo aan horey meel kale uga sheegin xilligii mucaaradada ay aad dawladdu oo iyada loogu xumaa oo baarlamaanadu ay kala jabeen saaxiibkayga aan isla soo jabnay maareeye ayaa wax badan xuquuqaal u ah waxaan tagnay Indonesia jasiirada Bali waxaan la kulanay dalalka midowga Yurub iyo in kale oo reer galbeedka inayna soo dhaweyn waayaan oo dhinacii kale ay u janjeereen oo markaasi ayaga ay Eritrea iyo dhulkaasi ay aadeen oo dhinacaasi gacan ay ka helayeen laakiin fursada Ilaahay maalintaana siiyay ayaa nin marxuum ah oo aad warfaafinta u jeclaa gudoomiye u ahaa Cawd Axmed Cashare ayaa wafdigaygii ka mid ahaa anaga gudoomiye ku xigeenkii koowaad ee baarlamaankaan ahaa mooshin waxaa la keenay waa Interparliamentary Union baarlamaanada adduunka 4,000 wufud ayaa fadhiday Sweden iyo Italy iyo waddamo kale ayaa shir gudoominayay Mareykanka u fadhiyay qaarada 5 qaaradood waa la wada fadhiyay isla markaasii mooshin laga keenay Israa'il oo ayadana fadhida oo Falastiin inay speakerkeeda soo xirtay oo ay soo xirtay martay xillibaano oo Falastiiniin ah ayaa mooshinkoodii laga doodayay caalamko dhan baa la wada qeylinayay maacada xillibaanada midowga Yurub iyo kuwa ka socday qaartay qaarada America oo ayaga u janjeeray dhinacaas anaga Ilaahay wuxuu na waafajiyay inaan sakan gareyno
mooshinki laakiin aan alternative keenno Hamas ba waxay haysatay laba wariye oo dalka Ingiriiska u dhashay markaas waxaan iri waa in la sii daaya speakerka ee Falastiin iyo xilibanadiisa laakiin hadaan Soomaali nahay waxaan soo jeedinaynaa in Hamasna ay sii deeyso labada wariye ee Ingiriiska u dhashay Yurub oo dhan iyo Mareykanka oo adduunyo dhan waxay u istaageen si aanan la arag ayagoo sida caleentii oo kale ay nagu soo kordhaateen from the beginning of now we have recognized you ayaa meesha ka dhacday maalintaas ayaa qonay baarlamaan taagan adduunyada waxaana lagu daray baarlamaankii wax ka aasaasay ki African Union ki IGAD ki dunida muslimka ki interparliamentary union ki Caribbeanka yaani waxa waaye wariyaha qiimaha uu leeyahay hadaan godobka gali lahayn waxaan u maleynayaa in maalintaasi wax badan ee anaga hor istaagi lahaa nimankani quwadii afaraad mise tii saddexaad adduunyada lagu tilmaamay dawladdu inay wada shaqeyn ay la yeeshaan dawladdana waa u dan ayagana waa u dalkoodii waa u dan maxaa yeelay ninka wadankiisii quruxsada ayaa isagana qurux helaya wariyaashu waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad qiimihii dalka ee dadnimada ee Soomaaliya waxa maanta dhismaha u baahan doorka aad qaadan kartaan haddaad noqotaan dad wadaniyiin ah haddaad burburka aad ka qayb qaadataan sidoo kale waxaad noqonaysaan kuwa cimriga soo dedejiya ee dowladnimada iyo qarannimada maxaa yeelay waa silaax dhu xaddayn laba afood leh sidana wax bay dhistaa haddina xun loo adeegsado burisaa Rwanda wixii ka dhacay iyada genocide-kaasi loo aaneynaya saxaafad oo Hutu iyo Tutsi inay islaayaan marka waxaan idinka rajaynaynaa dadaalkiina inaad halkiina aad ka sii wadaan annaga raalli baan idinka nahay haddii saaxiibtinimo tahay iyo haddii wakiil golaha shacabka halkan xildhibaano ayay wada yihiin wasiirada meesha jooga qudhooda marka laga reebo abukaato Mahdi asagana inuu nagu soo biiraan jecelnahay hadduu Allah idmo maaragtay golaha shacabka soo socdo wax beeshan nin walba wuxuu danaynayaa waxtarkii dalka asaga uu qabtay inuu helo abaalgudkiisa idinkana hiil baa la idinkaga baahan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa mahadsantahay xildhibaan maxamed cumar dalxa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya qabi dambe ayaanu soo gaarnay mudane ra-iisul wasaare iyo mudaneyaal iyo marwooyin waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo ah guddigii kasoo shaqeeyey marka aqalka sare uu marayay senator nadiir oo afka labada gole ku hadli doono senator nadiir bal soo dhowo waxaan rajaynayaa inaan loo soo koobo waqtigan haya senator nadiir soo dhowo fadlan بسم الله الرحمن الرحيم والرئيس وحان سلام يا رئيس الوزراء كسمها وزيرك كسمها وزير كحيينك حلبان هذا لبدا قوله بهذا ورباهين تا دمانت هديت هاي ورباهين تا دولة هي مرباهين تا ماذا حبنان رنتي waxa mahad weyn iskale ilaahay laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay golihi shacabka iyo aqalkiisa le sharciiga inuu ka soo gudbay madaxweynahaana uu saxiixay oo bulletin official ah uu maanta ku soo baxayo runtii taas anaga farxadno ah waqti badan iyo juhdi badan baan soo gelinay in maanta ma heesho saxaafadu hooy heesho qof aan hooy lahayn meel uu seexdo aan haysanin wuxuu noqonayaa qof oo dib jira marka waxaan aaminsanahay inay saxaafadu maanta ay hooy heshay hooygaana wuxuu yahay sharcigan saxaafada ee maanta uu madaxweynaha u saxiixay runtii ku sii dheeraan maayo aad iyo aad baan waxaan ugu soo dhaweynayaa runtii in sharcigaasi uu noqon doono mid kala haga dhalinyaradeena maanta saxaafadda ku badatay ee dhinac walbaba saxaafadda ugu jirta runtii sida awal horeba laga soo sheegay annaga
waqtiga aan soo gelinay hadaan dhahno waa ka sheekeynayna saacado badan bay qaadanaysa la tashiyada aan soo sameeyne tiimamka hadda meesha fadhiya cidana la tashi la sameeynin ma jirin saa darteed waxaan rabnaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxaana runtii soo dhaweynaynaa sharcigaasi maanta uu madaxweynuhu saxiixay guddiga waxaa igula jirta oo guddoomiyaha guddi hoosaadka ah muno oo runtii iyaduna dhinaca saxaafadda aad iyo aad wax badan oo aan isleenahay guddiga way ku soo kordhinaysay mar walbaba markaan shuruucda aan sharciga ka shaqaynaynay marka waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhowaada gurigaad haysataan maanta aad ku soo hoyataan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad ayuu umahadsan yahay senator axmed nadiir guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya gabagabadii aan soo gaarnay munaasabadda ku dhawaaqista dhaqangalka xeerka saxaafadda iyo sidoo kale furitaanka xarunta xiriirka dowladda waxaan rabaa inaan u yeero barsihayaha wasiirka warfaafinta mudane maxamed cabdixayir maareeye si uu ugu soo dhaweeyo kusimaha ama sihayaha ra-iisul wasaaraha mudane mahdi maxamed gurid qadar maasha allah mar labaad ayaanu u mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo dhammaan commentiskii iyo hadalladii halkaa laga soo jeediyay qiimaha lahaa aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa dukumentigan dukumenti soomaali leedahay sharcigan life ah wax laga bedeli karo la horumarin karo inuu yahay ayaanu aaminsanahay anigu aaminsanahay wasaaraddu aaminsan tahay wasiirkiiga dambeeyana aamini doonaa marka waxaad leedihiin weeye waxa soomaaliya u wanaagsan weeye sharaf waxa ii ah inaan microfoonka kusoo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya kusimaha ra-iisul wasaaraha mudane mahdi oo kelmadihii ugu habboona halkan ka dhihi doona mudane ra-iisul wasaare soo dhow بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسيرك ورفافينتا وسيرك حقينكا الدبانة اللبضة أقل بارلمانكا قدومي ياشا بهذا صحافة يبهذا صحافة قودهان مقال يمو وقال يرهاريو يمارك تلفشن مفوق على رقدمان تيمبا jawaab saydiyada saxaafadda ku ka shaqeysa waa mahadsantihiin waa idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu horreyn waxaan dhammaanteen inoogu hambalyeynayaa gaarna idinku sii hambalyeynayaa inaynu maanta u fadhino xafladda daahfurka dhaqangalkii sharciga saxaafadda soomaaliyeed 2017 ayaan xasuustaa taariikhda hore ee laga shaqeeyey iyo shaqooyinkii badnaa ee laga soo qabtay ka hor allah u naxariistay injineer yariisow markuu wasiirka warfaafinta ahaa sharcigani wuxuu ahaa shuruucdii ugu waaweynaayo golaha wasiirada uu ka shaqaynayay ee hor yimid ee dubeegis iyo sixitaan lagu sameynayay waxaanu ka yimid tabashooyinka qodobo aasaasi ah oo ay bahda saxaafaddu dareen ka qabtay inaynu ka wada shaqayno la tashiyaynu samaynay shirar baynu ka galnay ama ha noqoto guddi hoosaadka golaha ay khusayso ama ha noqoto bahda saxaafadda iyo guddiyadii loo saaray marka maanta waxaynu dib u eegistii iyo sixitaankii la sameeyey kadib aan taaganahay golayaashii inuu maray madaxweynuhu saxeexay dhaqangelna yahay haddii sharcigii oo aasaaskii ah aynu haysanno maxaa inala gudboon ayaa ta u muhiimsan ay maanta tahay dhaqan ahaan haddaan soomaali nahay islaam ahaan haddaan dad muslimiina nahay iyo sharci ahaan haddii qaanuunkii ina kala hagaayay uu yaallo waa marka koowaad ee sheekhii aayadaha qur-aanka inoo akhriyey ayaa ka hadlay waajibka qofka muslimka ah saaran aayada qur-aan inoo akhriyey inoo fasiray axaadiis inoo akhriyey quuluu qowlan sadiida hadal wanaagsan had iyo jeer dhaha waxa mar dhow qofka markuu ay utiisa gaadho la ysku qabanayaa waxa weeyaan waxaad labada carab aad labada ibood afka iyo meelihii kale oo uu xadiisku siduu sheegayo lagugu ciqaabi doono marka qof walba mas-uuliyad baa saaran dad islaamaan nahay mas-uuliyadda islaamnimo ee ku saaran horta ku xisaabtan kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati marka aad shaqada suxufinimo gudanayso waxaad ka eegtaa berrito maxaad ilaahay la hortegi doontaa adoon cidna ugu eexanaynin cidna abaalugu galahaynin
ان waxa kala hadii war ay maqlaan ayad kala jirto oranaysaa way baahiyaan dadka yani waxyaabaha la inagalada dardaarayo adaa bi warbay maqleen way baahiyeen seefta labada af la weeyay saxaafadu la sheegayo intee bay dhibaato geysanaysa ee ay cidii ay ku saabsanayd u geysanaysa ama qof ha noqoto ama qoys ha noqoto oo waxyaabo kaba caagan inaad ka warbixiso oo ka waranto in ayaa jirta marka markaad mihinadiina suxufinimo gudanaysaan annahay dad islaama maanka aynu ku wada hayno berri maxaad la hortegi doontaa ilaahay inaan shaqo aad qabatay oo duruufta aad ku shaqaynaysaana aad ogtihiin saxaafada dhaqaale badan lagama sameeyo nolol lagama sameeyo duruuftaad weliba xaaladda aan ku jirno aa ogtihiin waa naftuhurannimo soo maaha naftihurannimadii haddaad ifkiina naftuhuro ku tahay duruuf adag ku nool aakhirana xisaabi kaa dambayso labadiiba yaynaan ku khasaarin ifkiina sumcad iyo wanaag iyo inaad isku korisood waxa wanaagsan sheegto dalkaaga ku dhisto wanaagga u hormarto aakhirana aad ilaahay ka baxsato xagga wanaagsan uga fakato maaragta la xisaabtan kaa qof walba ka horreeya marka intaa sheekhna ma ihi laakiin culimmadu intay ka hadlaysa inta badan waa inahaanis odhan lahaa maxaad saaxiibada ama walaalaha ka xasuusin lahayd midda labaadi waxa weeyaan xagga dhaqanka dhaqankeenna soomaaliyeed waxyaabo ka tag leh ayaa had iyo jeer jiri jiray waxyaabo milgaha iyo sharafta qofka uu ku sheegan yahayna waa jiri jireen oo la odhan jiray hebel baa hadlay hebel baa gole ka hadlay ama war soo tebiyey ama gebiyey ama maahmaahay dabadeedna magac iyo sumcad iyo wanaag oo dhinaca wanaagsan ee bulshada wadajirkeeda nabaddeeda walaaltinimadeeda amnigeeda ku caanahay oo ku magac yeeshay kula halbaxay midna waxaa laga yaabaa dhinaca kale ee qalloocan waa seefti labada af lahayde inuu lahaa abwaankii soomaaliyeed waa kii yidhi warmaan dhow ixsaan lagama tago eed haddaad fali mararka qaar sayid maxamed cabdulla xasan ayaa gabayga lahaa war haddaad xataa eed maaragta ha talax tegin waayo berri ka maalin waxaa laga yaabaa cidda aad ku talax tegaysa inaad saaxiibkeeda koowaad aad tahay marka wax la kala hadh had iyo jeer marka aad maaragtay wartabinayso arrin ka hadlayso cadaalad kafal ugu yaraan oo adigoo xogtii gudbinaya haddana hala cadaalad falo weliba qoladeeda dowladdana hana loo cadaalad falo maaragta ya waa mahadsantihiinna runtii shaqadaada saamta saddexaad waxa weeyaan sharcigii sharcigu wuxuu ka ratibmaa xuquuq iyo xuduud hadday dastuurka tahay iyo hadday shuruuc meel marino fulintiisii sharcigani waa sharci madani ah xirfadyaqaanka mas-uuliyaddiisa madinimo iyo haddii ay ka ratibmaan gaf uu galay anshaxmarintiisii iyo guddiyadii ku shaqo lahaa inay ka wada shaqeeyaan sida loo anshaxmarinayo inay ka shaqeeyaan ku saabsan weeye laakiin faldembiyeedka kale ee kaa dhici kara qoyskaaga xataa aad ka geysan kartid ilaan xaaskaaga ama aabbaha ama walaalkaa faldembiyeed baa idin dhex mari karo adiga kaa yimid taa mas-uuliyadda dembiya ka ratibantaa ma aha mid lagula galgalan karo qofku waa suxufi marka taa horta aan laba u kala saarno shakhsiyan hadday gacani kaa dhacdo ama aad dembi geysato sharci gaara buu leeyay saxaafadii xirfadaada haddaad ku shaqaynayso laakiin gef ka yimaado adigoo itigiskii iyo akhlaaqiyaadkii iyo hadday islaamta iyo soomaalinimo iyo mas-uuliyaddii sharaftaadii dhowraaya wixii khalad ee ka dhacaana waddo kaley leedahay oo sharcigiisii maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno daahfurkiisii iyo dhaqangelkiisii sidaynu uga wada shaqayn lahay waa guul weyn in maanta aynu marayno 11 qodob oo aad cabasho ka soo jeediseen in dowladdani 11kiiba bedeshay oo la saxay oo sidii idinku aad u rabteen in looga shaqeeyey loona bedelay sharciguna wuu koraa wuu dhismaa maalinba meel buu kasii amba qaadaa bulshadu siday u koreyso ay dynaamic u tahay oo noloshu isu bedelayso taasi waxay tusaysaa dowladda federaalka soomaaliya hadda jirta xukuumad dowladda nabad iyo nolol waa saaxiibka suxufiga soomaaliya taa waxaa markhaati nooga ah idinka waxaa markhaati nooga ah sharcigan aynu u dabaaldegayno waxaa markhaati nooga ah 11 qodob oo aad tabasho ka jeediseen inaynu la tashiyeena gelinay in sharcigani gobollada iyo dalka oo dhan la tashi soo maray caasimada dhowr goor oo anigu goobjoogaan ka ahaa la tashi soo maray ama wasiirkeennii hore ha ahaato ama wasiir daahir gala ha noqoto ama wasiir maareeya ha noqoto intaba la tashiyo iyo rogrog iyo faaqidaad aynu soo marnay marka waxay taasi xaqiijisay inaanu nahay saaxiibka suxufiga soomaaliyeed taana waxaan rabaa inaad noo qirtaan taariikhdii lan way isqoraysaa soo maaha
ومهدسنتهين أرنت كله عن ربنا إن كهل لا وحوي إن نكوض الشقي إنه هدي تبشوين كل تيران ودي ذاك الدغواتشين تا عن شحمرين تا أبم أما مارك تسعتان كخلت كدعة آيات كتواتشين وح كلود كدواتشين شرعه هديم لا أي شركرا عن سلا آخرنا دبده نسوي شيء دين مهيدين كي مادن عن كوض الشقي إنه مدة النواج هدي وحنديارنا هاي وح الله وح شرعه صحافة دين مانتا ود بلدي إنه هرجلين تيسا قال دلولا أدرن سنتهين إن لو بهنتها إن لصحو إن أنا ندين كلاش قين. مركها يدوك وذا فريستا صلا فجورة بلشير ريدا باتهين سحفين باتين أقويهنا تهين لو يردين كاشرة أنجا كلمة نويديستا وكوذا شقين نا ديار بانونا هاي إن أنا ندين لصحنا قامها عن وذا قبصنا إن وحيابها إن نجوسو إن نجهر من يو ومذهاني قرنهانا إن نجو وذا شرع عن كوذا تلابصنا وحنا مسنا هاي سحفك الصوماليات. أناكو شخصياً قبعة إنه كم ذي هاي السعوديين تأدون كمال بضن وكم ذا وجو حرية بضن والآجى والضمدين شاركين والآجى أفارقة ذا أما أفريقيا والآجى الدنيا عربتها والآجى الدنيا كلها وصدحات أما كوا قاركود بالله شجعين هرو مرين يسيد السعودي قال الله رضي الله مركب واحد توصل ساس سوماليا السعودي جينو كجتشرو مالها أقوه ناكسن يعني وحرية وكشقيه أي أولية حرية حدود بين الله دنيا سيدة دبنا ما شرط حرية مطلقة أو ضبفرا أو وحكو حكمية أين شري أما شرعي إلهي بكو حكمين عيا أو لقول حساب تمية أما شرعي دل كاسي دكتي أما دقن كيو أمضى كو حكمين عيا مركا واحد نحكمين يا هذه شير بين شيران لكن إنه عين النهاي كو وجوهنا كسنة مال في عن حرية الصحف جي صحافة الصومالية سو جارسية أنا قانو سينا صحن أو سيحو شنو بحيل نتبينا هذا بقى وندل تبيا إذن كنا أي تهاينا نكشقين كو هذه قلت له اللي ينشر شرعنا نصحنه لبا هنا ندمي إنه بهن هاي أما شرعنا وحكة حصية freedom of information act أما access to information إن ور له هلا هنا الدولة دور كهلا كرتى أنا جاي أنت الحفيز كي الله صحرده ترى هذه حكتها سانو بهن هاي نوحكو قاعد وسردها أتساس وكله ما رأي الله سهل كرتى دي وسردها كله برلمان كادرون كرتان حكتها سانو ربنا dowladda dhinacyada kala duwan aad oran kartaan xogtaas aan rabna sharciigaana hadii aad dareentaan in loo baahan yahay waa ka wada shaqeyn inaad diyaar baan u nahay inaynu halkaan gaadhno Soomaalidu waxay tiraahdaa Rooma maalin kaliya lagu ma dhisin bayno maahmaah ah oo aan filayo luqada wadanka ay ka soo jeedo maanta meel fiican baynu marayna inaynu meel ka sii wanaagsan gaadhnana wada jir baynu ku gaari karnaa hadder professor Dalxa wuxuu ka dhawaajiyay doorashooyinka inagu soo aadanayo ima kana ayuu idin ka laga yaaba maanta hadii jir haygina cid maanta fadhide wax idin ka idin diidan idin ka qudhiino halka uu maareeyo fadhiyo bari inaad fariisataan ama aan anigu fadhiyo ama xilibaanada ama dawladda qaybaheeda kale marka dawladana u tura oo la shaqeeya barina inaad tacab gashataan ka shaqeeya madaxdi maanta iyo kuwi bari inaad tihiin aan ka wada shaqeyno dalkeena aan wada shaqeyno gabagabadii si rasmi ah ayaa inoogu daahfuran yahay dhaqan galka een maaragtay sharciigan iyo meel marintiisu iyo dahfurka xafiiska communication-ka ee dawladda een xafiiska xirnaalinta dawladdu waxay u sameysay dambiyadii dhacay ee hore in laga shaqeeyo la baaro oo loo ogaado xirnaalinta oo xirnaaliye gaari ururiyo 15kii sanadood ee u dambeeyay maxaa dhacay xadgudubka dhacay muxuu yahay sida waxaanu ka baran karnaa ogiraan taariikhdu galaya idinka ku dhiinno suufiyintii saaxiibadiina ha ama walaalihiina ha een sidii loola dhaqmay si wax looga barto bari ka maalina looga eexdo taana aan ka wada shaqeyno waxaan qabaa sida aad ugu guuleysan kartaan cid walba waa in umadana dhaxaado haatan sida dawladdu saaxiibkiisi koowaad ay aad u tihiin aad noqotaan saaxiibka dawladda saxaafadu waa awoodda afraad waxaan qabaa inay tahay awoodda koowaad ee dawladnimada iyo qaranbiska Soomaaliya wa mahadsantihiin wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aad u maasan yahay siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha inta baxay aan fadhiisano fadlan inta fadlan